weynaha ku dhaqan deegaanka loo yaqaan Beeyo Liibaan oo ka tirsan gobolka Gabiley ee Soomaaliland ayaa cabasho xoogan ka muujiyay adeegyada kala duwanaa ee bulshada oo dadka deegaankaasi sida ay sheegeen aanay waxba ka haynin waxaanay cod dheer ku sheegeen xukuumadda iyo waliba xisbigeeda kulmiye inay ka tasho doonaan hadii ay ilaaheen ay wax ka qaban waydo gabi ahaanba adeegyada baabaay ee deegaankani dadweynahani cabanaya oo telefishanka Star la hadlay ayaa mid mid u dul istaagay xaaladda deegaankani soo wajahday aniga oo ku hadlaya magaca deegaanka Beeyo Liibaan haweenka haweenweynaha deegaanka Beeyo Liibaan waxa weeyaan caafimaadka hadaan ka hadlo waxaanu nahay deegaan aad iyo aad u ballaaran halka aan joogo gogol wanaaga ilaa Beeyaan udaan ilaa dhagax kuure ilaa Faluuja wax caafimaad ma lihin qofka naga bukooda hadii uu amar si jiyay waxa lagu la qararay Hargeysa ilaa Arabsiyo gabadha foolanaysa iyadoo anba mushay oo dhig baxday waxa ugu xigta xanaanada Arabsiyo ku taala sheega ragii horebay idin la sheegay dawladana aanu aad ula tacaalanay la wala tacaalanay xilliga doorashooyinka imagana ay soo socoto doorasho ay nagu soo fooleedahay da waxa weeyaan kulmiyo shalay baanu soo saarnay oo codkayaga aad ugu guuleynay maanta laakiin waan ka fiirsan doonaa codkayaga deegaan ballaaran ayuu iskuulkani ku yaalaa halka wuxuu ka soo noqdaa bulshada ka timaada ilaa Udaan bay ka timaadaa ilaa dhagax kuure waxa weeyaan kalaaska shanaad ayuu marayaa hadday wasaaradda Gabiley tahay gudoomiye la bedelay iyo ku imiga jooga intaba uma naan yaraysan anagu sidii aanu macalimiinta agu noogu helayn haddaanu nahay odayaasha deegaanka mushaar wey mushaar haddaanu ha isan mushaar uga raadin lahayd xukuumadda uma naan yaraysan hadday tahay wasaaradda Hargeysa iyo hadday tahay wasaaradda Haanta Gabileyba wax alla waxaanu ka haynaana haba yaraatay ee ma jiro waxa weeyaan deegaamada abaaraha dhacay waddanka waana la wadoogyahay Soomaaliland annaga ayaa macalimiinta dee wuxuu aan u hela siin jiray kuna haynay iskuulka marka waxaad noo sheegtaa in iskuulka markii la dhisay ilaa maanta idinka wax bixinay sidaa haa annaga ayaa dee wax bixinaynaa oo wuxuu aan u helo dee macallimiinta siinayni ilaa goorma ilaa dee taariikhda la dhisay ilaa waqtiga la dhisay ilaa maanta haa 2013kii ayaa la dhisay iskuulka bishii koobaad ayaa la dhisay iskuulka marka intaasii annaga ayaa un baa dee guntiga dhisha iskaga dhigaynay aniguna waxaan ka hadlayaa TB-ya iyo beeraha taasi oo ay jirto dooxiyada oo ahaydu ay curyaamiyeen oo ay naga dileen milkii maalka iyo dadkuba ka cabi jiray durdurka ahaa oo iminka uu waraabihiina ku qaday waraabihii inuu dadka cuno ayuu yaru jiraa markii la biyalaanay ay ka dhacday meeshii taasi oo ay keentay dhibta iyagu ay noo keeneen dooxiyo ay dad iyo xoolo durdurka ka cabiyeen balleega oo isagii aad arkaysaan maanta siduu yahay aanu idinla tusi doono baahiyo badan oo beeraha oo jira deegaankani waa deegaanka ugu soo wax saarka badan leh ee beer dibadeed qudradi ka baxdo kow ka ah uguna taageero yar xagga dowladda marnaba kama naan arag wax taageera waana meesha keliya ee ay qudrad bilaabiye ka soo baxdo ee ka gasho magaalada hase yeeshee kama helo waxa in taageera bulshadana waa la soo kala badiyaa anaga waanu dooranaa waanu soo saaraa ciidan aan ugu ma soo noqoto sidaasaan aan uga hayn wax taageera asal anaga oo damiirkaygu markaa ku jira waa xusbigii wax qabadka ee ha soo baxo deetiyo xusbigii wax qabadka uu yahay wadanka maxaa ku dhaw wadanka wax badan uu ka qabtay anaga dee inuu na iloobayeen maxaa ku dhaw iska bakaya daayo horta war kala garbalaan oo fasaxsano inaan gabilaynahay iyo inaan Hargeysanahay mid laba badan oo garan lahaynba waayo xaggan hadaan u kacnana cid noo soo jiido maxaa ku dhaw tigitaankaygi soo jiidato ma hayno xaggan hadaan u kacnana cid soo jiidana ma hayno marka dawladdu halkani ay aad wax nooga qabato dadkiina waa la garanayaa dadka runahayna halkan u marayno wadadii laga bixi jiray laga soo geli jiray baa runa miyaha gobolku imiga isagu waxa la waxa gacanta ku hayaa ma jiro waraaqihii uu noo qoray noo gudbiyay wasaaradda aanu u gudbinay 4 bilood baa imiga la daba taagan yahay wasiirka maritobi u tagaa mar xashku ku maqan yahay lamaba hayaba xilligaas in la soo gaadhay anagu waxaan go'aansanay macallimiin ahaan iyo maamul ahaan inuu iskuulka iska xidhno
تيوحبا وحلو حنوها هنا مترو وحنو يمدو ما نبنا قا أركي نبنا هوشان على أركي مترو مركا ولا على يلدو حنو لين هاي حنلو ددل حنلو سو كربيو يعني بلغو أسمي إن قضاء لنا وقبه هاي هاي مركا أنا قول الله هذا حكومة كل مية أو إلا وقتي أيه إن الله أدو ولين تري إن وحكم هاي نام بسكو هن لغتا أم ببي هن لغتا أم عافمات يا أم ببيرها با مركا هاي بلغ لنا قضاء ماشي نوع هاي جد بينو مدوا يا واحد الدولة تقعد سنة ناتيو يدو نوبا هن تهاي أون هربا أنا محاك ولاي أنا وحبك هكذا أون أتوقع كي غوصيني ما أنت هنا تدخل لوبا هنا إديك أنك أي أون أنو نهاي إن محاك ولاي دولة تدب أي نو سو إكتو أي محاك ولاي هتاي إنت أنا قوي مكقان عيابا نتاق دينا عكرة قدوميها قبل كجبلي أو تلفيش كاستار سكوت يسوع رتني وحوج ويديو وعو قدومي وشجعي إن أنا حتى رتني كهالدينين بل سو دوان رتاسي جواب تدا ففاهم دونو باتري كوسار محمود تلفيش كعالمي كاستار